ma ku soo maray saaxiib ku xumeeyay ha xkay fariin u reeb xkay fariin ma aan hal x milihi xyaal aad iyo aad u farabadan aan lahayn weligii halna ma shukaasan had waa lay qabaa furriinkaaga run miya naag la furan buu egaha haddii lii furan liigama maarmo horta aan wax kasta oo lii sii madiidaa la si laakiin si qaas ee waxaa u jeclaa dahab qofka dahab isii marna ma laga yaabo inaa iluwo qalbigayga ayuu aad u weynaan doonaa assalaamu calaykum asxaabta waa idin salaama dhammaantiin meel walbaad joogtaan maanta waxaa marti ku ahay barnaamijka ku baro oo ka baxo bejka najma suudi waxaa ku qoran meeshaan su-aalo dhowr ah ma aqaani su-aalaha meeshaan ku qoran waxay yihiin waa ka naxsanahay su-aashii adkaato waa liigu rajina maana su-aashii fudaatana waa ka jawaabaa okay ma bilaabi karaa ma jiraa shakhsiyaad aa ku kala go-deen guurkiina haa dad aad iyo aad u fara badan oo markaa guursanaya maqleen lambarad iga dansaday oo u arkaba inaad ka dhinta camal caqabad ma kala kulantay social media caqabad waa kala kulmay laakiin dhankay ku wadaan lee loola socdaa iyaga caqabadooda dhan maxaa waaye markaa fiicanta waa fiicanta markaa xuntaan waa xuntaa dhinac kasta u raaca ani waa iska waa isfahansanaa dada isfahansanaa ka buuxo ciyaal aan camr anaana markaa ko intaad soo caan bixin oo caanig wax dhan noqonin dad badan oo caanaa kubanti kacaa jiri falayamb is not easy nala wadaag saddex shaksi oo noloshaada muhiim u ah saddex shaksi oo maanta muhiim ii ahaa koow horta hooyadii labo ninkeyga saddex sumay qorax saddexdaasaa hadda muhiim ii ah haddeertaana waxaa soo qaadayaa warqadii kaleeto ma ku soo maray jacayl aada la ilmeysay ani maaho war aniga haddaba lii qabo jacayl dartiisa u ooya waa fuuraa maalin kasta waa liyaa musiya beebi saas maxaa u samaysa waba mar dambe inaa saas sameeya ma rabin waa iga noqoto wallahi maalin dambe ma samayn doonin waba jacaylkaas maaha midda kale taa soo qabsanaynaa najmi sax soomaa maxaa adduunka ugu necab tahay adduunka waxaa ugu necbaa inaa been la ii sheego laakiin maalmahan zaa'ida been la iigi sheego waya halii kala yareeyo gabar yaroo maskiina ani been ma garanaay mana jeclo inaa been la iiga sheego warqadi kale taa soo qabsanaynaa imika ma ku soo maray saaxiib ku xumeeyey haa laakiin ma rabi inaa inta ka sheego wuu xumeeyey haddana waa isdhaafnay waxaa waaye labada qof hadday isfahmi waayaan banaankaasay kala maraa maho waa lii soo xumeeyey waa lii kusoo bashaale hadda laakiin alxamdulilah su-aalaha ma dhammaanooyin yaa najmu xkayga fariin u reeb xkayga fariin ma aan hal x malihi xyaal aad iyo aad u fara badan aan lahayn weligii halna ma shukaasan had waa lii qabaa marwo soomaaliyeed ah iyo maamo soomaaliyeed laakiin shukaasiga maahano waqtiga shukaasiga cabdifataax markaa is shukaansanayna xataa toddoba nin oo kaleeta la shukaansan jiray marka xyaasheed waxaa fariin u reebayaa allah idiin fududeeyo xaalada hadda idinku adagyihiin idinkana allah idiin soo dadejiso aan ilaah iigu soo dadejiya camal xaajigaaga inta aadan isguursan imise ayuu xiriirkiina socday xiriirkeena wuxuu socday saddex bilood bas waa isguursanay saddex bilood hadda anagadan hadday u badata markii lasu saa duudoo sideed bilood leh waa xiriirkeena dhan macal guurka macal shukaansigaba ma fahateen maisla soconaa halkaas aan ka sii haynahay su-aalaha waa socdaane furriinkaaga run miya naag la furan buu egahay haddii lii furan liigama maarmo maba lii furi karay wax lii furana ma jirto iga wareejiyo dadkaa waxaas iska wadaane
فرين وريب قفا جعشهاي هو إذا معان أدي هذا كوجع على هاي أدونك كوجع على مكان مار من نول الشيء ذات هاي أنت إذا كلية هستا تقف أكو بدل إنك رم جرت معان تألف يسمات هدر تانا وحاسوق بسنة أنا ورقد قدم بس يا ورقد ده إيه قال سكول ده السؤال هذا كوجع تعملينا سوق بالآن فيري أتور أتور عمل فينا توم بليان على وسينا لكن نلول بلا جعيلة ديل وجوه جيم قاعدة لهت شعل أنت اسمه ولا كرنا العك واهي سنة والهيل كرا العك ولا ما كرتها لكن حريصة لو به يجعل يقدرن احترام يحشمط يكل دمبين محين أطري أنا كجعل كونا العك وأنا لا ما كرهاي لكن جعل كم ما كرا فهمتين ورطان وحكا استقلي سي مديدة للسيق لكن سقاس وحا وجع على الذهب قفك الذهب سي مرنا ما لغيا بنا إلو قلبي أيو أد أوين عندنا والله هرت السؤال هان ما أنت اللي ويدي سؤالك كأدك نلش يد بلي سو يدي وحكا استقلي يقول حق جوح هاي عم سؤاله يقرسنا والي ويدي الله سأروني برنامج كان انت سيكسو قبقبينينا هذه هذا ما سنتين ورطان وحكا استقلي سي مديدة للسيق لكن سقاس وحا وجع على الذهب قفك الذهب سي مرنا ما لغيا بنا إلو قلبي أيو أد أوين عندنا حدي صاحب كا سوشيال ميديا كهر كله ما كهر لهات الله باي محاو كهر وينكي وحي مهم سن مجرو توم بليان على وسينا لكن نلول بلا جعيلة ديل وقوح جيم قاعدة لهات شعل أنت اسمه ولا كرنا العك واهي سنة والهيل كرا العك ولا ما كرتها لكن حريصة لو به يجعل يقدرن احترام يحشمط يكل دمبين محين أطري أنا كجعل كونا العك وأنا لا ما كرهاي لكن جعل كم ولا ما كره فهمتين هيفا لينبو أدونك والله العقل من ولا كري واحد سوشيال ميديا لقى شيء كمان قيالي واعي واحد صح مجرنا ها واحد اللي يسيب حوج عشها هرت أن واحد كستقل يسيب مديدة للسيق لكن سقاس وحوج على الذهب قفك الذهب يسيب مرنا ما لغيا بنا إلو قلبي أيو أد أوين عندنا بنتي ويرت عم قلت عاد شيء جاي فيها ولا حتى لا يا بنتي ويرت بأوي يا هدي صاحب كا سوشيال ميديا كهر كله ما كهر لهات الله باي محاو كهر وينك وحي مهم سن مجرو سوشيال ميديا محوي هاي